انت واي صوب بحدي واي دو سي دمستري يو صوب بحدي انا قيبت يرو دمبل ما انت لا دمستري واخ معناه او اي كغه دوينين ان الهندي يو تركي ميلها اادو والله واخ معناه اي كغه دوين ما جيرتو ان كا هين ان هوتيل قرش كو بخصو سفر قرش كو بخصو ما هين واحد صلحهان waxaa lagu wareeriyay odaya tahay marka salaahan inaan buuxiyaan rabaa timahan sidoo hore ku soo celiya anta kashan la yaa rabaa mufaad ma sha Allah dabcan rag aad u waaweyn ayaa maantay nolosha lagu haya afayanka ciidanka booliska Soomaaliyeed Abdifitaax Isla Hassan Maxamed Siyaad Bahre ayarta iyo dhalinyaro kale oo badan oo aan ah ayaa barnaamijka tima beerista wajigiisi 12aad maanta looga bilaabay isbitaalkan aan ka soo dhaxlayo gaar ahaan saaladii lagu qaleeyay ee tinta lagu beereeyay ee Samakaal Hospital ee magaalada Muqdisho. Raggan waa rag runtii miisaankoodu aad u culus yahay laakiin waxaa jira hadii ay fool timaado Soomaalidu waxay tiraahdaa gudo qarsiye waa dhamaaday mar hadii tintii odayaasha laga xiirayo muqaal waxaan idin la wadaageynaa ayagoo loo xiiraayo tintii afayanka iyo bisla iyo raggii kaloo tinta loo xiiraayo iyo wareysiyadooda. Xiisaha waxa u yeelayay mas'uul xil haya inuu gudaha dalka haddana aamino wax ka sameysto isbitaalka Samakaal yimaado. Taas waxay micnaha u yeelaysaa kalsooni inaan ku qabno dhakhaatiirtayada isbitaaladayada iyo mihnadleyda caafimaadka dalkeena inay horumareen tallaabo qaadeen inaan dadka ku dhiirigelino oo aan tusno in dibadda qarashka kaaga bixi lahaa saddex markii loo dhigay dhig kamida oo gudaha dalka aad ku isticmaashaa aysan wax micnaha kala duwaneyn. Tinta waa ii soo baxday waa iidoo si dhammaystiran igu soo baxday haddana qaybta yaroo dambe lamaantee la dhammaystiray. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo ay joogto in laga shaqeeyo nabadda, in laga shaqeeyo horumarka, in la dhiirigeliyo dhakhaatiirta iyo hal abuurka gudaha dalka ku sameeyay horumarka intaa la'eg. Marka wax micno ah oo ay kaga duwan yihiin inaan Hindiya iyo Turki iyo meelaha aado wallaahi wax micno ah ay kaga duwan yihiin ma jirto. Aan ka ahayn inaan hotel qarash ku bixiso safar qarash ku bixiso ma ahayn wax daawana kama tayo sareeyaan midii xagga laga keenaa inta ka isticmaalaysa dhakhaatiir waa joogtaa dal dibad ka timid maynadle caafimaad oo gudaha dalka soo baxayna waa joogtaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hal dhiirigeli dhalinta Soomaaliyeed waxaan kale u mahadcelinaa isbitaalka Samakaal oo asaguna hooy u noqday in bulshada Soomaaliyeed baahi kasto ay qabtay uu dalka ugu keeno. Isbitaalka asaguna waa u mahadcelinaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku soo xirma arka maantay 100 qofooda saf igula jirta oo timaha ila beeranaysa. Waxaa kaliya ugu duwanaa inaan mas'uul ahay waaye laakiin mas'uuliyaddii haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed inay gudaha dalka aaminto, caafimaadka aaminto, wax soo saarka aaminto, laguna dhiirigeliyo dadka mihnadleyda ah inay u qalmaan inay daaweeyaan mas-uuliyiinteena dalka ugu sareysa. Waxaa madaxiisa lagu sameyn doonaa hawlgal nolosha maanta lagu soo qabtay bisla soo dhow. Waa dhowahay aad u mahadsantiin Shabeel TV. Waa yahay dabcan waa markii ugu horeysay waa ku faraxsanahay horta aan is aragno. Inkastoo adiga aan u malaynayo in murugo murugo ay ku tahay kulankan ma jeclayn adoo kuwan lagu saarayay inaan ku wareysto laakiin waqtiga keenay bal ka waran maanta hawsha halkan aad u timid. Walaahi maanta waxa halkaa u imid salxahan waxa lagu wareeriyay odaya tahay marka salxahan inaan buuxiyaan rabaa timahan sidoo hore ku soo celiya anta kashan la yaa rabaa mufaad ma sha Allah. Marka Samakaal ay imaaday koley waa wajigii maxaa lahaa 12aad isbitaalkan waa isbitaal oo aad maxaa la yiraahdaa ugu fiican hawshan ama isbitaalka ugu badan oo qabtaba. Marka waxaan rabaa meeshaan salxahan in la buuxiyo iyo meeshaan gadaale marka sidaas aan u imid maanta. Dabcan waa wejiyo horaa jiray oo dad badan baa loo beeray marka mataasaa kugu dhiirigelisay inaad timaadid? Haa dabcan koley markii dad badan oo abaha jacaylkii ay ka mid yihiin aan arkay waxaan isweydiiyey dadka abaha jacaylka timo u soo saareen
waxaanu bay sameey kara nin lixdan iyo saddex jir waa naga maqan yahay halkaana waa ka salaamaynaa marka dabcan ugu dambeyntii marka dad badan oo waxaa jira madax qaawan ama bidaar leh dad badan oo salax yeelay laakiin aan aaminsanayn in ay la beeran karo soomaaliya gudaheeda iyadoo la joogo dadkaas maxaa leedahay bisl walaah dadkaas waxay ku xirantaa sida ayagu aaminan ay ku xirantaa horta laakiin waxaan leeyahay intaa koofi ku qari laheedeen waxaan ognahay aa koofi noogu qari laheedeen kaalay tima samaysta aada baa umaadsantaa Samakaal Hospital waa isbitaalka ugu caansan magaalada Muqdisho marka ay timaado dhinaca tima beerista waxa uu horey tinta ugu beeray dad badan oo caan ah wajiyadii koobaad labaad saddexaad ilaa dabcan wajiyo badan dadkaas oo hadda ah dad fuulleyda shanlaysata ee magaalada kamid a laakiin ka hor ahaa dad runtii madaxa mara iyo cimaamad iyo koofiyada iyo ku dada waxaan leenahay Samakaal waa isbitaal dabcan sida mas-uuliyiintan xitaa ciidanka ka tirsan ay sheegayaan la ysku hadlayn karo oo looga maarmi karo in tima beeris loo aado Turkiga iyo dalalka kale ee caalamka ee horey loogu aadi jiray maxamed soo fiirsana TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah